rabnaa dadka reer galmudugow maanta galmudug wixii ceeb laga sheegi jiray xeldhale waa laga soo qaaday. Reer midug waxay dhahaan xeldhale wixii horaa laga noqdo. Marka wixii hore xeldhale waa laga noqonayaa, waxaa la taagayaa galmudug ama la yabayaa, la isku keenayaa galmudug dhammaystiran sidii ra-iisul wasaaruhu uu noogu sheegay, galmudug dhammaystiran oo aan dhicis ahayn haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka la rabaa marka ugu horeysa in dib u heshiisiintii laysugu yimaado. Ra-iisul wuxuu ku baaqay inay magaalo madaxda ay taalo gogosha dib u heshiisiinta in la bilaabo. Xildhibaanada naga maqan oo reer galmudug ama ha ahaadeen aqalka sare ama ha ahaadeen golaha shacabka ee naga maqanna, waxaan rabnaa iyakana inaan ugu baaqnay inay nagala soo qayb galaan shaqadan ballaaran oo runtii aanan looga maarmin. waxaan kaloo rabnaa inaan u baaqno bulshadii dhammeed ee reer galmudug intii ka qayb qaadan karta barnaamijkan socda ama geedi socodkan socda ee galmudug dib loogu yegleelayo inay nagala soo qayb galaan. aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa hadal. gabdho magaaladan dhuusabareo saaka aan joogno qof soomaaliya oo aan deganayn qabiil gooni u degan ma jiro, qabiil kasta soomaaliyaa degan. marka in loo doorto inay noqoto magaalo madax waa horey u dhacday, haddana inay magaalo madaxeedu noqoto ay noqoto meesha lagu soo dirinayo inay noqoto hooyada soomaaliyeed, hooyada maxaa la yidhahdaa maamul goboleeda in noqoto, rajaynaa ballanqaadkaas ay noo ballanqaadeen dadka degan iyo xukuumaddii meeshaan haysay, haddii ahlayd madaxweyne axmed geel axaab, haddii ahlayd sheekh shaakir madax xukuumadda, haddii ahlayd dhammaan dadka reer dhuuse mareeb roole iyo yaraan intaba oo ballan fuliyey inay dadka soo dhoweeyaan dowladnimo dowlad goboleed mudug ee xoog la dhiso una tanasulay wax badan laysku hayn jiray. waxaa la ogaayay in la leeyahay galmudug wax ka socon maayaan, dhuuse mareeb wax ka socon maayaan, ahlu sunna wax ka socon maayaan. maanta waxaanu caddaynaynaa ahlu sunna inay tahay dad soomaaliyeed oo reer galmuduga khawaarij la dagaalantay, maantana u diyaara inay dad dowlad soomaaliyeed oo dowlad goboleed galmudug ay dhisto, dowlad soomaaliyeedna ay ayido. waxaan rabnaa inay galmudug noqoto maamada dowladda federaalka ah. waxaanu mahadcelinaynaa mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaanu mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha, aniga haddaanaha xildhibaanadii waxaanan gacanay nagu siiyeen meeshii nagala soo doortay inaan ka dagaalanno, inaan maxaa la yidhahdaa juhdi badan ku bixinno, inaan xooggeenna xoolaheenna u hurno. aada baan uga mahadcelinaynaa iyagana. waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyneheeda, ra-iisul wasaaraheeda, madaxweynaha galmudug, madaxa xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda maamul goboleedka kulli. aad baan u bogaadinaynaa sida quruxda badan oy isugu hawleen galmudug in dib loo yagleelo, in tiftan laga bixiyo ama waxa laysku hayo gadaal looga fadhiisto laga heshiiyo. runtii ra-iisul wasaaraha waxaan bogaadin gaara oo gaara u jeedinaynaa juhdiga uu geliyey, dadaalka uu u fadhiistay, dhexda u xirtay, waqti badan geliyey, annagana nagu dhiiri geliyey inaanu wax aan qaban karno garabkiisa ku qabanno. runtii halkan waxaa dhahay arrintii isqaqabadka oo galmudug ka dhexeeya inay maanta ay cagaha dhigatay, in gogoshii la dhigay dhuuse mareeb oo ma dib heshiisiintii socoto, in ciidamadii sunnaba jamaacadeed goboladan ka celiyey nimankan khawaarijta iyo magacyada tirada badan loo bixiyey ka difaacay, inay qarankoodii ay difaacahayeen iyo dadkoodii loo soo gacangeliyo, in hubkii sida gaarka meelaha ugu jiray ama magacyada loo bixinay dowladda kusoo wareego. runtii socod dheer baa la galay. madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu wuxuu maray gobollo badan, wuxuu arkay dadka fikirkooda, waxaan wada aragnay waxay u baahan yihiin, waxay u baahnaayeenna horaa loogu tilaabsaday. waxaa loo yeeroo jooga halkan sidaad ogtihiin taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, asluubta kulli talisada asluubta militariga kulli waa loo yeeray, wayna tageen meelihii wax indhahooday kusoo arkeen. waa la bilaabay in dhuuse mareeb iyo gurceel. waxaanu tagnay Balanballe, Xeraale, Cawdwaaq, Bangeelle, Huurshe, haddana waxaan u soconaa gobollada inta hartay.